السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دمان أصحابتي قيمة بدن maanta muuqaal cusub. Muuqaalkeena maanta waxaynu ku qaadanaynaa cashirkeena 12aad ee Windows 11. Casharkan hore waxaan ku soo qaadanay sida user cusub loogu soo daro kombiyuutarka. Okay, casharkeena maanta waxaynu ku qaadanaynaa insha Allah sida userkaas aan soo sameynay sida magaca loogu bedelo ayaan qaadanaynaa. Okay, inta aan u gudagelin markii userka intaan magac ka bedelno hal mar aan isla soo fiirina halkan. Fiiri userkeena cusbaa hore aan u sameynaa rabnaa inaan aragno. Waxaan imaanaynaa halkan inoo qoran tahay start. Start markaan imaano halkan fiiri waxaa nooga qoran userkeena weynaa nooga qoran. Fiiri userka weyn halkan haddii aan ku dhufto sign out haddii aan ka dhufto userkan waa la saari doonaa oo log out ayaa loo saari doonaa ma rabo balse waxaan rabaa userkeeni hore inaan ogaado waxaan ku dhufanaya saddexdan diilimood ee sign out waa maarta garab taalla saddexdan diilimood markii aan ku dhufto fiiri halkan waxaa igu qoran userkaygu cusub haddii marka userkan cusub aan ku dhufto waxaa soo kacayo userkan ayaa kacayo active noqonayo userkaasna waa maarta out waa maarta dibadda ayuu u baxaya. Okay, intaan waa isla ogaanay haddii userkeena cusbaa waxaa nooga qoran oo aan rabno inaan magac ka bedelno Hudson Academy nooga qoran waa channelka magaciisa ama iskuulka magaciisa. Okay, waxaan rabnaa marka inaan ka bedelno magac kale aan siino. Okay, waan iska soo xiriirnaa halkan markaan iska soo xiriirno waxaan soo galaynaa control panelka ayaan soo galaynaa laba mar ayaan klik siinaynaa. Laba mar markaan klik siino waxaa noo soo baxaya wejigan ayaa noo soo baxaya kadibna account ama user accounts halkan ayaan ku dhufanaynaa. User accounts markii aan ku dhufano mar waliba halkan waxaa kaaga soo muuqanayo accountka active-ka ku ah ama markaas ku shidan ayaa maarata halkan ka soo muuqanaya. Tusaale ahaan hadda weli account-kayni weynaa ayaa halkan inoo furan. Waxaan leenahay ama aan ku dhufanaynaa meeshan ay ku qoran tahay manage another account halkan ayaan ku dhufanaynaa. Halkan markii aan ku dhufano waa kana marka fiiri. Kanna waa account-kii weynaa kanna waa account-kayni hadda. Waxaan ku dhufanaynaa marka account-kan aan rabnaa inaan magac ka bedelno kana klik ku siinayna. Klik markaan ku siina fiiri qaybtan ugu koreyso waxaa ku qoran change the account name oo micnaheedu yahay bedel magaca account-ka bedel. Waslahayna soo ma okay halkan ayaan ku dhufanaynaa. Halkan markii aan ku dhufano marka waxaan ku qoranaynaa fiiri new account name halkan waxaa ku qortaa magaca cusub ee account-ka ku qoro. Tusaale hadda aniga waxaa inooga qoran Hudson Academy ayaa inooga qoran. Okay, qaybta academiga oo kaliya bedelayna tusaale Hudson channel ayaan leenahay. Okay, fiiri Hudson channel. Okay, kadibna waxaan ku dhufanayaa halkan ay ku qoran tahay change name halkan ay ku qoran tahay ayaan ku dhufanayaa. Okay, kadibna klik aan dhaho fiiri marka hadda wuu isbedelay meesha marka hore uu ka ahaa Hudson Academy hadda wuxuu isku bedelay Hudson channel ayuu isku bedelay. Okay, gudaha aan ka fiirinay marka meesha marka hore aan ka soo fiirinay oo maarata sign out agtiisa halkaasna mis bedesho aan soo fiirino. Okay, halkan inaga soo xir waxaan soo galaynaa man imaanaynaa start halkan ayaan imaanaynaa halkan markaan imaano channelkan inoo kacsan ama account-kan aan ku dhufanaynaa kadibna saddexdan diilimood ee sign out-ka korkiisa ay ku qoran tahay halkan ayaan ku dhufanaynaa. Waa kan wuu isbedelay magacii mujida waxaa inooga qoran Hudson channel ayaa inooga qoran. Okay, mararka qaarkood marka waxaa dhici karto xagga markaa ka soo bedesho inta inuusan iska bedelin ayaa dhici karto sababtoo ah kombiyuutarada qaarkood waxay u baahan yihiin in restart loo diro tusaale marka magaca soo bedeshadoo kale in kombiyuutarka restart aad u dirto aad soo kiciso kadib ayuu magaca isu bedelaa. qaarna waxaa waaye isla markaas hore iska bedelayaan haddaba waxay ku xiran tahay kombiyuutarka iyo sidoo kale waa maarata hadba ayay ku xiran tahay haddaba waxay ku xiran tahay kombiyuutarka ayay ku xiran tahay. cashirkeena 12aad halka ayuu inooga egyahay sidaa iyo nabadgelyo wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. fadlan haddaad ku cusubtahay channelkeena subscribe inoo saar like nagu dhiirigeli wixii faaliyo comment aad qabtana noogu reeb qaybta faallooyinka.